xogeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani baarkhad jaamac xirsi batuun oo shir jiraad ku qabtay xarunta xisbigaasi waxa markii ugu horreysay shaaciyeen shaqaale ka tirsan wasaaradaha dowladda ee kala duwan ay ka qayb qaateen oo lala u tilmaamay inuu wada xisbiga muxaafadka kulmiye isagoo dhaliilo xoogan uu diray maxkamadda sare ee somaliland isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi baarkhad jaamac xirsi batuun heerka shaqaalaha dowladdu wuxuu sheegayaa qodobkiisa lixaad marka shaqaale dowladeed laga hadlayo cidda ugu sarreysa inay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka hawlgala yihiin agaasimo kaste oo wasaarad ka hawlgala shaqaalaha dowladda civil servant liiska ku jira agaasimayaasha guud sannadkii u dambeeyey waxay caadaysteen oy caddaysteen kumilanka siyaasadda dalka waxayna si fagaaro ah ugu ololeeyaan xisbiga kulmiya ninka bartaad ku arkaysaan waa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha inaanu dalka sharci ka shaqaynaynin oo sharciga dalka ku ilaalinaysa aanu anagu weli alanka arkaynin ayay daliil u tahay waana shaqaale dowladeed waxaanu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga kulmiya wax ku kalifaya iyo wax u geeya toona lama garan karay iyadoo wasaaradahoodu baylaha yihiin ka muuqda waa shaqaale dowladeed waa afhayeenka wasaaradda howlaha guud halkan waxaa ka muuqda agaasimaha guud ee beeraha waad wada garanaysaa wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga kulmiya wuxuuna joogaa xaflad kulmiya leh waxaanu fagaarayaasha uga ololayaa xisbiga kulmiya waana shaqaale dowladeed cidda shaqaalaha dalka ka mas-uulkii waa madaxweynaha qaranka wuxuu eg madaha hay-adda shaqaalaha madaxweynuhu qowl iyo qoraal wuxuu ku caddeeyey shaqaalaha dowladdu inaanay axsaabta iyo siyaasadda dalka aynu ku milmi karayn bay enemies aynu u geli karayn ayna ugu lug yeelan karayn guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan usoo jeedinnaa ka xisbi ahaan fulinta awaamirada madaxweynaha ee qowl iyo qoraalkaba leh iyo ku ilaalinta sharciga uu ku ilaalinayo nimanka agaasimayaasha ah ee caadaystay inay 24 saacadoodba u ololayaan xisbiga kulmiye si waa garsoorayaal ummadda dhex u ah mas-uuliyad qaran saaran tahay hay-addii garsoorka huwan waxay si toosa saa sawirada ku arkaysaan ay ku jeeni qaaran yihiin xisbiga kulmiye loogadiisa waxayna uga ololeynayaan deegaano ka mid ah deegaanada galbeedka dastuurka qaranku garsoorka wuxuu ka dhigay hay-ad dhexdhexaad oo awoodda fulineed iyo awoodda xeerdejin mar kastaba marjac u ah shalatoola guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo saaray go-aankaas uu leeyahay waa digniin waxaan uga digaynaa garsoorayaasha dalka inaana ku milmin siyaasadda waa khala sharciyo guddoomiyaha maxkamadda sare u galay waa ciqaab ay tahay in lagula xisaabtamo uu ku gafay xeerarkii dalka iyo dastuurkii iyo hay-addii maxkamadda sare ay lahayd maanu filaynin maanta oo 6 wax ka yari doorashada ka hadhay inuu go-aanka noocani soo baxo garsoore kaste oo maxkamad ka hawlgala waxa ka reeban oo shaqada uu ku waayayo iyo wuxuu ku shafran yahay ee shaqadiisa sare loogu qaadayba waxa sheegaya xeerka nidaamka garsoorka waxaanu filaynaa guddida cadaaladdu intay fadhiisato in go-aan rasmiya laga soo saaro garsoorayaasha falkaa ku kacay xilka laga qaado wax la aqbali karayo iyo wax la yeeli karaya maaha hal sentenis intuu waraaqdaa ku soo qoray guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo qaadil qudaagii dalka ah inuu yidhaahdo waa digniin waxaanu filaynaa wax waxaa ka sharcigu wuxuu reebayaa ka islaamka iyo ka qaanuunka dunida hadda lagu dhaqmaabaa inaanu garsooruhu xitaa hadiyad qaadan karin oo cidda hadiyad u keenta aanu ka aqbali karin ku tumashada sharciga dalka waxaan islahayn isagaa dabar u ah oo marjici loo noqonayo qabanaya laakiin tanna waxa weeyaan aqoondarro sharci baa haysa oran maayo oo nin macalinkaygii aniga laakiin dee waa bareed iyo ku dhac la-aan ilaalinta hay-adda garsoorka guddoomiye waxaa lagaaga fadhiyaa dadka ficilkaa ku kacay ee xeerarkii dalka ku tuntay ee dastuurkii ixtiraami waayey ee maxkamadda sare ixtiraami waayey ee garsoorka hay-addiisii dubiyey inaad tallaabo sharciga waafaqsan adigii guddidaada cadaaladdu ka qaadaan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa